عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الكسر داود جنرال كي جارك هزكري عبد ميرل بو عالم كجوكتين وحان دين هنا وربحين حي سبدا او كهد لسلباتن كجلاء بولوود كو اوود بدن حي لغان لجوغو حين سوو جران جلاء ياشان اتوري اتريشو اي لو مكالا قان رنكين ك دبعين لدو سيگارة طبانك اتور او اوود بدن اي طبانك اتريشو او اوود بدن وحي وربحين تان كهد لسلباتن كجلاء بولوود كحي لغان او اوود بدن افلان تجدي كران رنكين كامكالا سرين تنو حالو سمي سيد لوكال اوود بدن ايدو رق اي دمر aan loo eegin ee loo fiirinayo qof walba sida uu dabcan aflaanta u gadi karo warbixintan waa mid rubuc kasta ama quarter kasta ee sanadkii markii 3 bilood la joogay ee shabakada Bako Sibisin diiso daabacdo sanadkan rubuciisa labaad ayaa dhamaaday sadarte second quarter ka markuu dhamaaday shabakada Bako Sibisin di waxay soo daabacday 20 jilaa ee Bollywood kuwa ugu badan hadaba isbeddelku wuxuu hoggaan waxa sameeyay superstar Ajay Devgan oo laba darajo sare u soo kacay kadib markii sanadkan uu soo baxay laba film oo kale ah Total Damaal oo hit dhamaystir noqday ee filmkiis didi debyari oo haatan tiyaatarada saaran kaasi oo lagu wado inuu dabcan asigana hit dhamaystiran noqdo marka loo fiiriyo hoggaanka Bollywoodku waxa uu ahaa mega star Salman Khan oo in adag tahay in la gaaro markii loo fiiriyo farqiga u dhexeeya awooddiisa iyo kuwa ku soo xigan mustaqbalka inta badan waa laga fikiraa markii fanka laga hadlayo dhalinyarada Bollywoodka waa kuwa dadaal fiican sameynaya laakiin ma muuqda haatan wiil dhalinyar oo la dhihi karo waa superstar weyn kaasi oo jiilka dhan ugu wada sarreeya oo awoodda Bollywoodka la wareegi kara dhowaan inkastoo Ranbir Kapoor, Ranveer Singh iyo Tiger Shroff iyo Farhan dhowaan aad u wanaagsan yihiin haddana lama hayo ama ma muuqata sanadaha dhow in la heli doono atoore awood badan oo salaanka kala wareegi kara saddexda qaanis iyo Akshay Kumar iyo Ajay Devgan iyo Hrithik Roshan raggii muddada dheer soo shaqeynayaan muhiimadda waxay tahay fanka hindiya waa fan u sameysan in la helo atoro sababtoo ah populationka shacabka hindiya marka ay tiyaatarka aadiyan waxay jecel yihiin inay daawadaan jilaa awood badan ama ahaada atoro ama atirisho kaasi oo bulshada sumcad ku leh Hollywoodka way sameyn karaan aflaan technology oo dabcan aan loo baahnin atoro laakiin aalado kala duwan la adeegsanayo wayna gadmi karaan laakiin dadka hindiga ay waxay ku saleysan yihiin nadariyadooda ah aflaanta in la daawado there should be a star waa in xidig uu jiraa sidoo kale waa in filmka madadaalo leeyahay waa inuu heeso leeyahay waa inuu action leeyahay waxyaabaha asaasiga ee Bollywoodka boqol sano ka badan jira soo jiri ku tiirsanaa haddana sidaasi ku socon doona laakiin hadda waxaa la huge star ama xidig weyn oo mustaqbalka fanka hogaamin doona ma muuqdo maadaama saddexda qaanis ee almost konton sano sare u sii dhaafeen waxaa la odolaysaa ama shabakada Bako Sibisin ay saadaalinaysaa in Bollywoodka ay ku qaadan doonto waqti adag in la helo xidig weyn oo soo baxo yaa ogmay bihi jiilka cusub ee soo bixi doona ee dhowaan fanka soo geli doona laga dhexeeli doona xidig banaan ku dhacay ama kuwa hadda jaranjarada soo kaleen sida Ranbir, Ranveer iyo Tiger iyo Farhan dhowaan inay xidig noqdaan tigan u deyn doona bal markaan aan si rasmi ah u gudagalno quarterka labaad ama second quarterka sanadkan 2018 oo Bako Sibisin di waxay soo update gareysay 20 jilaa ee ugu awooda badan sidee loo kala sareeyaa kalinta koowaad waxaa ku jira caadiyan mega star Salman Khan saddexdii bilood ee hadda ka horeysay saddexdii kale ka horeysana macnaheeda waa marka la fiiriyo Janaayo, Febraayo iyo Maarso, Abriil, May iyo dabcan June oo hadda la galayo waa ruuc ruuc sanadku u sameysan yahay 12 bilood hadii 4 meel loo qabiyo 3 ruuc oo noqonaya Salman Khan marka asiga hoggaanka hayo 3 bilood horena asiga koowaad ku jiray labaad waxaa ku jira Aamir Khan waxa uu iska bedelay awooddiisa asigana wuxuu taagan yahay booskiisa labaad waxa xusid mudan Salman Khan wax filan ilaa hadda uma soo bixin 6-5 bilood sanadkan gabagabo ah bisha 6aad ayuu film weyn la iman doonaa Varad Aamir Khan oo booska labaad ku jiro oo kaalintiisana fadhiyo aan isbeddel ku dhicin sanadkan 2019 wax filan uma soo bixi doono saddexaad waxaa ku jira awoodda atoriyaashii atrishooyinka isku dar 20 jilaa ee Bollywood kuwa awoodda badan xogtaana ku saleysan dhanka aflaanta sida loo geli karo shaaruqan booskiisii saddexaad ayuu fadhiyaa saruqacna ma sameyn hoos u dhacna ma sameynin sanadkan asigana filan uma soo bixi doono culayskeeda lahaan doontaa afraad waxaa ku jira ninka dadaalka badan ee mashiinka lagu tilmaami karo Akshay Kumar oo asigana afraadiisa fadhiyo hoos nooga ma dhicin sarana ma uusan uga kicin laakiin waxaa hubanti ah rubuca soo socdo aflaan kale u soo bixi doona ama sanadkan 2019 marka uu dhameysto inuu booska saddexaad u dalici doono ilaa shaaruqan meesha iskama sii fadhin doona sanadkan filan uma soo baxayo Akshay Kumar waxa uu guuleystay haatan Kayseri oo hit u noqday sidoo kale waxa uu diyaarsan filmka Mission Mangal oo la daawan doono 15 Agoosto waxa uu diyaarsan Houseful 4 oo la daawan doono 26 October oo festada Diwali ku aadan iyo sidoo kale filmka Good News oo soo bixi doona 27 December marka shaaruqan inta sanadkan uu maqan yahay Akshay Kumar 4 film uu keenin doona waxayna u badan tahay inuu kaalin saddexaad awood u dalici doono sanad waxaa ku jira Ranbir Kapoor asigana saaruqac ma sameyn oo sadacna ma sameynin dabcan sanadkan wax filan uma soo bixi doona 2020 imaan doona Hrithik Roshan booska lixaad ku jira saaruqacna ma sameyn oo sadacna ma sameyn xidigaana wuxuu meeshan ku fadhiyaa bakaal oo hore u duugta mahane
hadii uusan hore u shaqeysan lahayn waaba ka bixi lahaa top 20-ga. Awooddiisana wuxuu isku celcelinayaa shaqooyinkii hore u qabsaday, filimadiisii u gadmay, iyo siduu awood u leeyahay. Sanadkii horena filan uma soo bixin ama saameyn weyn Bollywood kuma lahayn, laakiin sanadkan laba filan uu soo bixi doono: Super 30 oo la xaqiijiyay 12 July in la daawanayo, iyo filimka asagii Tiger Shroff oo la daawan doono 2 October. Ranveer Singh ayaa booska todobaad fadhiyo, sare u kacna ma sameyn oo sudhacna ma sameyn dhanka awoodaha Bollywoodka ee rubaca labaad ee sanadkan lasoo update gareeyay. Sanadkan Ranveer Singh iraada waxaa hiid u noqday filimkii Gully Boy oo soo baxay bishii February. Sideedaad waxaa usoo dalacay Ajay Devgan oo 2 darajo ayuu sare usoo kacay, sababtoo ee rubici koowaad ee sanadkan wuxuu ku jiray ama 3 bilood oo hore booska tobanaad ayuu ku jiray, laakiin haatan 2 darajo soo tallaab sideedaad u imaada. Waxaan ugu wacan filimkiisii dabcan Total Dhamaal oo hiid noqday DDDBRND oo haatan hiid kusii socda. Sagaalaad waxaa jooga Tiger Shroff oo 2 darajo dabcan hoos u dhacay, wuxuu ku jiray todobaad intii aan rubacan dambe la update garanay. Filimkiisii Student of the Year-na heerkii laga filayay ma gaarin, oo maalintii koowaad xisaabta 2 godlaha 10 crore ama 2 digit-ka 10-ka uu gaari waayay. Taasi ayaa waxay keentay wiilkan inuu isagoo ku jiray 3 bilood hore ee rubici hore rubacan labaad oo hoos u dhac sameeyay uu kaalin 9aad tago. Tobanaad waxaa ku jira Farun Dhawaan, asigan 2 darajo hoos u dhacay, wuxuu ku jiray 8aad. Haddana wuxuu hoos u dhacay 2 darajo hoos u dhacay oo 10aad ayuu joogaa Farun Dhawaan. Waan sugi doonaa haddii uu aflaan la imaan doono sanadkan. Qaybihiisa dambena waa qasab oo filan ayaa u soo bixi doono. Tiger Shroff xitaa wuxuu sameyn karaa sare u kac xoogan, maadaama filanka asigii Hertig Roshan bisha October usoo baxay. Hadda ayay bilaabanayba kaalinta atrishooyinka 10 jilaa ee Bollywood kugu awoodda badan waa wada rag. Meeshaas waxaa ka muuqata marka gender balance-ga Bollywoodkuna aad u liito oo ragga awood badan yihiin. 11aad waxaa ku jirta Aaliya Bhatt oo ah jilaaga 11aad ee Bollywood kugu awoodda badan, awoodda rag iyo dumar laisku daray. Kaalinteedii 11aad ee joogtaa sare u kacna ma sameyn hoos u dhacna ma sameyn. Sanadkan waxaa u soo baxay filimkii Gully Boy oo dabcan hit u noqday. 12aad waxaa ku jirta Dabika Budukaani oo ayadana dabcan 3 bilood hore meeshay fadhisaa ayaa hadda fadhisaa wax filana sanadkan usoo baxay uma badno. 13aad waxaa ku jirta Kareena Kapoor Khan oo ayadana hoos u dhacan sameyn sare u kacna aan sameyn booska 13aad ee joogtaa, laakiin sanadkan waxaa usoo bixi doona filimka Good News oo Akshir Kumar la wado, waxaa macquula sare inay usii kacdo. 14aad waxaa ku jira John Abraham, sare u kacna ma sameyn hoos u dhacna ma sameyn, inkastoo filimkiisi Romeo Akbar Walter uu ka fashilmay. Haddana John aflaan kale sanadka qaybtiisa u dhiman, waxaa macquula sare inuu kaco. Katrina Kaif booska 15aad ku jirta waa macquul amay u badantay inay booskan ka tilaabi doonto, maadaama filimka Varaad ee Salmaan Khan la wado uu soo bixi doono bisha Juun horaanteeda. Kangana Runeeda 16aad ku jirta ayadana sare u kac ma sameyn hoos u dhacna ma sameyn booskeeda joogtaa, inkastoo bilowgii sanadkan filimkeedii Manikarnika The Queen of Jhansi uu guuleystay. Shahid Kapoor wuxuu ku jiraa 17aad aktoorayaashii atrishooyinka isku dara awoodaha Bollywoodka 20 jilaa uu awoodda badan, sare u kacna ma sameyn, xidigan hoos u dhacna ma sameyn, booskiisa ayuu fadhiyaa. Laakiin bisha Juun 11aad waxaa u soo bixi doona filimka Kabir Siin oo go'aamin doona sare inuu u socon doono hoos u dhici doona. Arjun Kapoor ayaa wuxuu ku jiraa 18aad 20 jilaa ee Bollywood kugu awoodda badan, sare u kacna ma sameyn, hoos u dhacna ma uusan sameyn, laakiin jimcadan waxaa u soo bixi doona filimka India's Most Wanted, kaasi oo go'aamin karo mustaqbalkiisa. Dabcana ula jeedna maanta oo jimcaha tiyaatarada loo saaray 24 bisha May oo maantadan loo saaray tiyaatarka, hadduu filimkan u guuleystana rubaca dambe waxaa macquula sare u kacin uu sameeyay. Anshuka Sharma dabcan 19aad ku jirto ayadan gabadhan hoos u dhacna ma sameynin, sare u kacna ma sameynin. Sanadkan 2019 wax filna uma soo bixi doono ilaa haatan sida muuqda, waxaa macquula markii inay meeshaan sii joogta ama ay ka baxdo. 20aad waxaa ku jirta Sharada Kapoor, gabadha oo Shakti Kapoor dhalay, rubacan ama qaybta labaad. Sanadkan sare u kacna ma sameyn, hoos u dhacna ma sameynin, laakiin waa qasab rubacyada dambe inay sare u kac sameyn doonto, maadaama aflaan badan ay soo wada sida filimka Saaho ee la wado Bravas, sidoo kale film Dansi iyo Farun Dhawaan la soo wadiyay aflaan kaleeto. Daawadayaasha qiimaha badan waxaa idinla wadaagnay 20 jilaa ee xilligan Bollywoodka ugu awoodda badan, ayadoo dabcan aan la kala saarin atoori atirisha, laakiin laisku combile gareeyay. Daraasadaana mar walba waxaa soo saarta update gareed shabakada Bakos of India oo mar walbaba isku xeel saarta ama mas-uuliyadda is saarta inay ogaato dabagasha awoodda jilaayaasha Bollywoodka. 20kan haatan waxaa loo aqoonsay inay yihiin kuwa aflaanta gedi karaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayna xogtan exclusive-ka u gaara awoodda Bakos of India ee fanka Hindiya oo rag iyo dumar aan la kala saarin. Hadduu alla idmo rubaca dambe 3 bilood kadib markay Bakos of India soo update gareyso ayaa idinla wadaagi doonaa. Waana hubanti markaas hadduu alla idmin isbeddel dhici doono atoriyaal ama tirishooyin ee sare u kac sameyn doonan, kuwana hoos ay u dhici doonan. Saaxiibadeena mar walba nagu xiran waxaa inoo madal xog xaqiiqi halkaan aan kula qaadano. Daawada haddii aan ugu cusubtahay channelkan subscribe saar, sidoo kale to commentigiina waa muhiim, fikradiina noo soo gudbiya. Warbixinada aan soo jeedinna fadlan like saar. Salaamu calaykum.